بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوه قيبتين حكتي قيبتان waxaa isku dayna marka inaan isticmaalno API inaan isticmaalno ayaan isku dayna marka API muxuu yahay and API aan isticmaalno waxa tahay in data markaasi aan kala soo baxno and server kaleeta ama website kaleeta in markaasi aan data aan kala soo baxno marka qaabkees loo sameeyaa and waan arkayna marka qaybtan ayaan ku arki doonaa ugu horeen API marka wuxuu u taagan yahay application program interface ay u taagan yahay and waxaan isla arki doonaa marka qaabka and datadaasi loo soo qaadi karo lagu soo qaadi karo server kaleeta and waxaan isticmaali doono insha Allah waxaan noqon doonaa and waxaan isticmaali doonaa insha Allah waa fake oo API ah mareysta API fake ayaan isticmaali doonaa gudihiis marka fiirisid marka website kanad aniga soo booqday xulay markaasi data markaasi fake ahaan ayaad kala soo bixi kartaa haddii aad u baahan tahay comments ama posts ama albums wixii markaasi adiga u baahan tahay ayaa markaasi ay kala soo bixi kartaa haddertan tusaale ahaan posts kaas ayaan u baahanahay post click markaasi maxay soo baxay meeshan data ayaa taalo saa aragtaanba datada waxay ku jirtaa server kaleeta ama website kale ayaa dhex taala marka waxaa mar datadan in anaga aan qaadano ama aan maamulno ayaa u baahanaan qaabkee marka sida loo sameyn karaa ugu horeyn waxaad u baahan tahay laba shay u baahan tahay ah shay ku sahlaya datadaas macnaha samee karo datadaas inuu ku soo qaado waxaa isticmaalinaa anaga Axios library ah ayaan isticmaali doonaa qofkii markaas rabaa wuxuu isticmaali karaa markaasi fetch in ayuu sameyn karaa fetch caadi ah waxaan sameynaa ugu horeyn serverkii inuu kaasi saar aragtaba waxaa leeyahay ugu horeyn npm kadib waxaa leeyahay install oo ay u soo gaabina ama waa dhammaystiri kartaa kadib waxaa leeyahay axios intaas ayaad sameynaysaa npm install axios ayaad qoreysaa intaa sameynaa markaasi package-kii markaasi ayuu soo download gareynaya oo ku shubaya inta aad sidaasi socoto waxaan tagaya markaas appka ayaan tagayaa okay kan waa iska qarinaya waxaa leeyahay control j ayaa leeyahay si aan isaga qariiqaybta terminalka hadda meeshaa markaa fiirisid data anaga noo taalo waa iska data markaasi anaga aan qornay laakiin waxaa u baahanahay marka data safarka aan taalo inaan isticmaalno qaabkee markaa taa aan u isticmaali karnaa okay ugu horeyn waxaan sameynaa datadan meesha taalo aan iska baabi'ino data anaga aan qornay waan iska baabi'inaynaa meel clean gray hadda diya ku noqono markaas website keeni ama aad noo socday refresh aan dhahno waxaa noo soo muuqanayo refresh aan dhameeyo okay saa aragtaan wixii meesha yaal waa baabi'een tan laakiin anaga ayaa qornay laakiin datadii anaga beentana waxay way baxday okay aan fiiri inuu dhameeyay markaasi okay wili wuu socdaa waxaan sugaynaa markaas wax yar inta uu package-kan uu dhameynayo download gradeisa inta uu dhameynayo ayaan sugaynaa kadibna markaasi waxaan isku daynaa markaasi inaan horey usii wadno okay hasii socdo waxaan sameynaa meeshaan import ayaan sameynaa ugu horeyn waxaa leeyahay import waxaa soo import gareynaa markaas package-ka hadda installation-ka socda qaybtan hoose axios-kaasi ayaa import kusoo sameynaya waxaa leeyahay markaasi axios import axios from xagee kasoo qaadinaa markaasi ama library waxa ku yaala waa third part abkaas aan isticmaala markaas axios-kaas okay intaan markaas sameyno waxaa sidoo kale lagu magacaabo use effect oo hooks ka mid ah waxaa leeyahay markaas use effect ayaan isticmaalaynaa qaybtan waxaa leenahay use effect oo markaas gudihiis waxaan dhexgelinaa markaasi function arrow function ayaan dhexgelinaa okay qaabkan ayaan u qoraynaa markaasi waxaan rabnaa use effect yaan mar walba oo aad page-ka aad taagan tahay ayuu wuxuu sameynaa markaasi rendering ayuu sameynayaa balse markii aad ku dartid bracket-kaas firaaqada markaad ku dartid macnihiisu xitaa hal mar oo keli ayuu sameynaa rendering haddii kaleeto wixii kaa noqon wax loobin maata dhan soconayo markaas website-kaaga ama web app-kaaga xoogaha hoos culays uu noqonayo okay intaan markaas sameyno gudihiis waxaa ku sameynaa markaasi function kaleeta waxaa leynaa markaasi get posts okay function-kan magaca waxaad doonto ku qor laakiin get posts ayaan u bixinaynaa waxaa leynaa markaasi isticmaali doonaa
sync okay okay qaabkaas la qaabkaas ma kan dhaho kadib okay package kina tuu dhameysan filayo kaas kama nimas gareyna qaybta hoose okay waxaana markaasi en waxaan isticmaalaynaa waxa uu magacaabo destructive ee isticmaalaya markaas destructive kam house isticmaalaya en waxaan dhigi karaa qaabkaas aad u qoreysa data ayaa leedahay waxa ognahay markaasi mar walba oo aniga inta aan booqano meeshaan waxa uu soo celinayaa waxay tahay data ayuu soo celinayaa soo marka waxaa adeegsanaynaa markaasi datas ayaa ka soo qaadinaa marka data kadib waxaan equal kadib waxaan axios dot get dot get markaa dhahay kadib meeshaad waxaa ku sheegaysaa url-ka ama datada meeshaad ka soo qaadaysid ayaad sheegaysaa anaga data waxaan ka soo qaadinaa websiteka ama meeshaan ayaa ka soo qaadinaa kan ayaan ku sameynaa copy ayaan ku sameynaynaa okay halina markaasi meeshaas best ku leenahay okay inta markaas sameyno waxaan tijaabina marka horta waxaan aan aragno data uu soo qaaday inaan aragna u baahnahay waxaa leenahay markaasi console.log data taas ma soo bandhig macnaha noo console grade data markaas uu soo qabtay waxaa u baahnaa markaas functionkan marka leeta in aan wa ayaa u baahanahay halina markaasi get posts functionkaas ayaa sheegaa balse maadaama aniga isinka isticmaalaya meeshaan inta waxaa qodbayna dhaho wait okay save aan dhaho waxaan ku noqonayaa markaas page kenii waxaan tagayaa markaasi qaybtiini markaasi developer toolkii okay refresh markaan dhahno soo aragtaa meesha waxaa noo soo baxay waxa noo soo baxayo waa datadii oo anaga aan ka keenay websiteki aan ka keenay inta waxa uu dhaha user 1 id 1 titlekiisa waa data fegas aragtaanba iyo body intaasuu ka kooban yahay kana hadda markii aan fiirino soo aragtaanba waa id 1 user 1 datadii waa same bodygii titlekii waa same markaasi qaabkaas ee server kaleeta wax ugu soo bixi kartaa limitkiisa ama wuxuu yahay postska meeshaan ku qoran waa ilaa iyo boqol boqolkaas ayuu ka kooban yahay soo aragtaanba xulii boqol comments hadii u baahanta waa shan boqol photosku waa waxaa ka arkaysa ilaa iyo markaasi shan kun ayaa arkaysaa okay intaa markaas sameyn anaga maxaa u baahanahay mid xigta waxaa u baahanahay datadan oo anaga soo fikiraynay in kadib aan ku shubno markaasi statekan aan gelino si statekaas aan u gelino waxaa leynaha markaasi waxaa leynaha set posts kadib waxaa sheegaysaa markaasi data ayaa leedahay console.log hadda ma baahni iska tirina okay hadda maxaa sameyn markaasi datadii aniga aan soo fetch gareynay kadib ayaa waxaan ku shub waxaa macnaha ayaa dhignay waxaan ku shubnay markaasi variablekaas ayaan ku shubnay xaggaas ayuu galaa statekaas soo marka statekan hadda wuxuu noo hayaa datada inta kasoo noqotay ee boqolkii posts ahay boqolkii posts ayaa waxaa soo bas gareynay qaybtan kadibna waxaa tagnay markaasi postskaas ayaa tagnay componentigaasi waxaa ku sameynay marka kaleeta destructuring ayaa ku sameynay destructuring ka ku sameynay kadib inta waxaa ku sameynay markaasi loobin ayaa ku sameynay kadib anagoo item item ama post posti kadibna oo kusii kusii loob gareyno qaybtan markaasi okay safe aan dhaho aan fiiriyo haddii markaas cilad jirto iyo haddii markaasi cilad aysan jirinba intaba haddii aan ku noqdo pagekeenii refresh aan dhaho meeshaan waxay noo soo baxay okay waxay noo soo baxay meeshaan sa aragtaanba waxaa noo soo baxay titlekii iyo markaas buttonkii aniga ku tagnay oo ah ilaa iyo boqol post ayaa meeshaas noogu soo muuqday okay maadaama boqol ay soo baxday laakiin title oo keliya ayaan aragna anaga inta markaa fiirisid post markaa fiirino wuxuu ka kooban yahay title id title iyo body ayaan u baahanahay meeshaan inta sidoo kale markaa fiirisid waxaa jirta warning kaleeto ah wuxuu ku leeyahay markaasi key ayaa loo baahan yahay okay haddii aan ku noqono meesheenii keyga waan sameynay balse keyga aan sameynay muxuu yahay waxaan post dot id id waxaa ka horeeya markaasi underscore inta markaa fiirisid id-ga underscore ka mare waa id caadi ah soo marka kan ayaa waxaan ka bixinaynaa underscoreka safe aan leenahay waan kusoo noqonaynaa pagekeenii refresh ayaa hadda leenaha markaa okay refresh aan leenahay soo aragtaaba datadii waa inoo soo muuqatay balse errorkii markaas ama warningkii meesha uu ka baxay
متى حكت محيت هاي بودي إلى صوب بنيكنا كلي حتى تايتل كأي مكان كوكان بودي إلى صوب بنيكنا أوكي إن وح أغنية مركزي بس سجان إنه وضع داتا مركزي آه ككومن يوزر ايدي ID عادي آه تايتل إي بودي إنت تقول ككومن يعني صوب مرك ID وان استعمالني إن بس سجان مركز تكنا بس لو تايتل واسع ماشي description dan marka waxa leena marka sanaga body aya leenahay body aya sheegina safe leena en hadii aan ku noqono marka page keni kadi professional nano saarek tampa waxaan soo baxay marka tii title key iyo body ga marka description ga aan soo baxay iyo button key delete ka okay button ka delete ka aska tirno en madama aska tirsato oo tirno ka tahay data ana waxba kama tiri kana waxba kama bedel data house iwaana oo kaliya wa get okay in markaasi aan aragno in get ahaan in arkayna markaasi okay in halka tirna iyo xabaas anigu ma baahnaa laakiin data sida markaasi anaga aan data kula soo bixileen oo kaliya aan arkayna okay bismillaah en waxa ka tiraa markaasi button kan hoos aan ku qoray waxa tiraa okay en waxa kan waxa tiraa okay fashion kan ha ku soo abuura qaybtan asigana iska tiraa okay internal soo bas gray aan iska tiraa asigana inta okay safe hadii aan ku noqono wax error eh ma jiro oo aan nadiif okay okay inta ma isla aragnay and mid xigta maxaa u baahanahay marka aniga data dhamaan waa soo bandhignay saaragtanba data oo idil ayaa soo bandhignay and mid xigta aan sameynayno waxa tahay waxa u baahanahay qofka marka click siiyo meeshan ama title kan ku click siiyo xarabna ee kaliya ee post yana markaas oo faahfaahsan inuu meesha ka soo muuqdo ayaa u baahanahay taa marka qaabkee loo sameyn karaa okay taasi u sameyno marka ku noqono meesheeni ee rootskiis marka fiirisid wuxuu leeyahay soo qaleta get taa hadduu adeegsanay iyo taas ayaa soo adeegsanay markaasi mid xigta waxay tahay marka click siino post marka click siino waxaa u baahanahay markaasi salaam post.1 ka dhahno halkii oo xano soo baxay posti hadii tu aan ka dhigno meeshaasi waxaan soo baxay markaasi tirad aan soo baxayso taa marka qaabkay aan anaga u guuleysan karnaa okay en waxa isku dayaa marka video-ga inaan kala qaybiyo laba qayb aan ka dhigo en almost xumara 12 minutes ayuu sii maraa markaasi video-ga inaan dheerado ayaan diidayaa marka qaybta intay ku joojinaya qaabta xigta aan isku dayna markaasi markii aan post ka mid ah markaan click siino details-ki faahfaahsan inaan markaasi meesha inagu soo muuqato aan isku dayna